coronavirus waa caabuq ku dhacay Mareykanka waxa kale jeemis ku loo yaqaan coronavirus oo xanuun ka jira caalamka calaamadaha ugu weyn ee cudurkan waa qandho qufac iyo neef qabasho iska ilaali cudurkan oo ku dhaqaaq talaabooyinka soo socda si joogto ah ugu farxado saabuun iyo biyo soconaya muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah ku dabool afka iyo sanka tish ama cududa adigoo xusul qalaabanaya marka aad qufacayso ama aad hindisayso haddii aad isku aragto qandho qufac iyo hindiso ha tegin meelaha bulshada isugu yimaadaan sida masaajidka suuqyada aroosyada iyo wixii la midka ah waa fariinta wacyigelinta caabuqa coronavirus nadaafaddu waa iimaanka barkii waa maxay corona waa caabuq ku dhaca neef mareenka waxaana keena jeerus loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun hadda ka jira caalamka waxaad xanuunkan ku qaadi kartaa markii qof qaba kugu hindiso ama kugu qunfuco ama aad taabato meel qunficiisa ama hindisiisu ay gaarto oo aad sankaada afkaaga iyo indhahaada aad ku taabato calaamadaha ugu waaweyn ee cudurkan waa qandho qunfac iyo neef qabasho iska ilaali cudurkan oo ku dhaqaaq talaabooyinka soo socda si joogta ugu farxalo saabuun iyo biyo soconaya muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi jeedi salaanta gacanqaadka gacanta u haati ama assalaamu calaykum dheh qofka aad salaamayso ku dabool afka iyo sanka tish ama cududa adigoo xusul qalaabanaya marka aad qufacayso ama aad hindisayso haddii aad isku aragto qandho qufac iyo hindiso ha tegin meelaha bulshada isugu yimaadaan sida masaajidka suuqyada aroosyada iyo wixii la midka ah waa fariinta wacyigelinta caabuqa coronavirus nadaafaddu waa iimaanka barkii coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka waxa kale jeemis ku loo yaqaan coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka calaamadaha ugu weyn ee cudurkan waa qandho qufac iyo neef qabasho iska ilaali cudurkan oo ku dhaqaaq talaabooyinka soo socda si joogto ah ugu farxado saabuun iyo biyo soconaya muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah ku dabool afka iyo sanka tish ama cududa adigoo xusul qalaabanaya marka aad qufacayso ama aad hindisayso haddii aad isku aragto qandho qufac iyo hindiso ha tegin meelaha bulshada isugu yimaadaan sida masaajidka suuqyada aroosyada iyo wixii la midka ah waa fariinta wacyigelinta caabuqa coronavirus nadaafaddu waa iimaanka barkii waa maxay corona waa caabuq ku dhaca neef mareenka waxaana keena jeerus loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun hadda ka jira caalamka waxaad xanuunkan ku qaadi kartaa markii qof qaba kugu hindiso ama kugu qunfuco ama aad taabato meel qunficiisa ama hindisiisu ay gaarto oo aad sankaada afkaaga iyo indhahaada aad ku taabato calaamadaha ugu waaweyn ee cudurkan waa qandho qunfac iyo neef qabasho iska ilaali cudurkan oo ku dhaqaaq talaabooyinka soo socda si joogta ugu farxalo saabuun iyo biyo soconaya muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi jeedi salaanta gacanqaadka gacanta u haati ama assalaamu calaykum dheh qofka aad salaamayso ku dabool afka iyo sanka tish ama cududa adigoo xusul qalaabanaya marka aad qufacayso ama aad hindisayso haddii aad isku aragto qandho qufac iyo hindiso ha tegin meelaha bulshada isugu yimaadaan sida masaajidka suuqyada aroosyada iyo wixii la midka ah waa fariinta wacyigelinta caabuqa coronavirus nadaafaddu waa iimaanka barkii coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka waxa kale jeemis ku loo yaqaan coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka calaamadaha ugu weyn ee cudurkan waa qandho qufac iyo neef qabasho iska ilaali cudurkan oo ku dhaqaaq talaabooyinka soo socda si joogto ah ugu farxado saabuun iyo biyo soconaya muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah ku dabool afka iyo sanka tish ama cududa adigoo xusul qalaabanaya marka aad qufacayso ama aad hindisayso haddii aad isku aragto qandho qufac iyo hindiso ha tegin meelaha bulshada isugu yimaadaan sida masaajidka suuqyada aroosyada iyo wixii la midka ah waa fariinta wacyigelinta caabuqa coronavirus nadaafaddu waa iimaanka barkii waa maxay corona waa caabuq ku dhaca neef mareenka waxaana keena jeerus loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun hadda ka jira caalamka waxaad xanuunkan ku qaadi kartaa markii qof qaba kugu hindiso ama kugu qunfuco ama aad taabato meel qunficiisa ama hindisiisu ay gaarto oo aad sankaada afkaaga iyo indhahaada aad ku taabato calaamadaha ugu waaweyn ee cudurkan waa qandho qunfac iyo neef qabasho iska ilaali cudurkan oo ku dhaqaaq talaabooyinka soo socda si joogta ugu farxalo saabuun iyo biyo soconaya muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi jeedi salaanta gacanqaadka gacanta u haati ama assalaamu calaykum dheh qofka aad salaamayso ku dabool afka iyo sanka tish ama cududa adigoo xusul qalaabanaya marka aad qufacayso ama aad hindisayso haddii aad isku aragto qandho qufac iyo hindiso ha tegin meelaha bulshada isugu yimaadaan sida masaajidka suuqyada aroosyada iyo wixii la midka ah waa fariinta wacyigelinta caabuqa coronavirus nadaafaddu waa iimaanka barkii